ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kheyr ayaa maanta xariga ka jaray xarunta ciidamada militariga soomaaliya qaybtooda 21-aad ee ka howlgala gobolka galgaduud ay ku yeelanayaan magaalada cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka galmudug taasi oo shacabka reer cadaado ay ku dhisan qaabis xilqaana ugu horeyn waxaa ka hadlay xarig jarka xaruntani cusub ee ciidamada militariga qaybtooda 21-aad ay ku yeelanayaan magaalada cadaado madaxweynaha maamulka galmudug axmed ducaale geel xaaf waxa uuna sheegay in shacabka reer cadaado ay ka qayb qaadanayaan horumarka dalka iyo dhismaha xarumaha danta guud waan bisaynaa sida uu waxa insha Allah ku soo dhawaada president ku soo dhawaada Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane xasan cali kheyr oo dhankiisa ka hadlay xarig jarka waxa uu sheegay in shacabka reer cadaado ay ku amaanan yihiin ka qayb qaadashada dhismaha xarumaha danta guud iyo dardargelinta ololaha isxilqaan ee ay ku dhawaaqeen madaxda ugu sareysa dalka qaybtii 21-aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in loo dhiso dhismihii lagu maareyn lahay oo ay u dhisaan dad Soomaaliyeed oo isxil qaamay iyagu jeebkooda waxa ku jiray ka soo aruuriyeen xoog ay geliyeen dhalinyaro Soomaaliyeed intay sababuleen inay ciidanka 21-aad xero uga dhisaan halkan waxa lagu macneyn karaa keliya dalka Soomaaliyeed ka jirtay mashruuca isxilqaan oo dowladda federaalka ay ku dhawaaqday xamarka socda oo tiyaatarkii iyo madaxafka qaranka iyo taallooyinkii taariikhdan ahaa iyo meelo kale dib loogu soo nooleynayo waxa uu marayaa meel weyn laakiin in magaalada cadaado dhismayaal intaas baaxad leh lagu dhisaayo isxilqaan Soomaaliyeed meel badan ku joogaan haddii reer cadaado ay 21-aad uga dhiseen halkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan xerooyin kale iyo dhismayaal kale waxaan leenahay gobol walba iyo degmo walba oo dalka jooga waxaan ugu waajibtay inaan dalkeena dib u dhisanno ku dhisanno isxilqaan ku daysanno magaalada cadaado oo runtii ku jirtay si kastaba xaruntan uu maanta xariga ka jaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ay yeelanayaan ciidamada militariga qaybtooda 21-aad ee ka howlgala gobolka galgaduud ayaa waxay tahay mid shacabka reer cadaado ay ku dhiseen qaabis xilqaana iyagoona ugu talagalay in ay xarun u noqoto ciidamada militariga qaybtooda 21-aad shaafici shariif maxamuud star tv cadaado